السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وعنا وناك سند الهانتين بالداولية. هل كان هو التلفيشن كعالمي يبدا عست 24 تي في. حرون تو كل يهي مقالة ده هرقيس. داولي الوحاد كسو دواتان برنامج كارا ونلاي. ونلاي يالاني. وكيل كتموريه ده تبوتو تشوغا مقالة ده هرقيس. حسين عمر. حسين كسو دو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالوحن نوغا بحسائن سفارة دن كتالة مقالة ده هرقيس. ee leedahay jabuuti waxay qabato goortii la aasaasay waxa la aasaasay horta anigu Xuseen Umar Kawaliya oo representant jabuuti u jooga Somaliland magaalada madaxdeeda Hargeysa waxan la bilaabay 16kii bishii Maarso in 2016kii baa la bilaabay 2016kii baa la bilaabay ilaa imikana way shaqaysaa waxay qabataa de representant waxa la wixii ay qaban lahayd diplomatic ku qabanayo oo dhan bay qabataa waxay sameysaa certificate de vie gan dadka u sameynaa in dadka la sheena imika waxaan ogeysiinaynaa in bishan laga bilaabo ilmaha xaqan ku dhasha aqdil nasaaski oo dhan aan xaqan ka siinayno oo marka dambe registerka uu la geyn doono jamhuuriyadda Jabuuti la geyn doono population ga la geyn doono mid labaad waxa kale oo loo rakiban qalabkii baasaboorada lagu sameeyay ee biometriga waxa qulahaatay inuu sugeyno iyadana dhawaan baan bilaabi doonaa waxa qulahaatay inuu sugeyno waa niki programmeeyay ee logiciaalka gelinayo baan sugeynaa waa diyaar waxba nagama yaalo luka ta kale in waxa kale oo bilaabi doonaa dhawaan si degdeg ah in maxaa ku leedahay VC baan bilaabi doonaa sidii xaqan looga bixin lahaa visaha jamhuuriyadda Jabuuti lagu galo waayo waa soo qaadanay stikerrada iyo wixii loo dhawaan noo keenay waxa laga maqan yidna logiciaalka intaa uma sugeyna wax kastaba dibay qabataa safaaradan waxay ka shaqeysaa xaaluntan waxay ka shaqeysaa sida labada wadan la isku soo dhaweeyla khaasatan danaha reer Jabuuti danta Jabuuti reer Jabuuti iyo muwaadiniinta reer Jabuuti xagga uu jooga ayay u joogtaa iyo sidii loo hagaajin lahaa wada shaqaynta labada wadan siyaasad ahaan haato wax wada qabsi ahaato gargaar haato maxaan ku raadiyay argagixisa koortaga noqoto waxa oo dhan ayaanu ka wada shaqaynaa si wanaagsan walaalahayga Somaliland waanu wada shaqaynaa xiriirkayagu maanta xiriir ka wanaagsan yahay ma jiro waayo waxa weeyaan dad mid haatay baan nahay laba wadan oo jaaraan nahay dee jaarnimada iyo daris wanaaga ayaa horumarka lagu gaaraa marka horumar ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ilaado in labada shicib ee labada Somaliland iyo Jabuuti inay horumar gaalaan inay maxaa ku wada shaqeeyaan xagga diblomaasiyadda xagga taageerada xagga maxaa ku wada dib waxyaabihii in dhexdooda ay ku heshiiyaan oo laba inay kor u sii qaadaan baan ku tala jirnaa Xuseen Cumar inta aad joogtaa adigu magaalada Hargeysa in caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland intee in leeg badeed ka qabatay xiriirka Soomaaliland iyo Jabuuti waxaan ka qabtay xiriirka Soomaaliland iyo Jabuuti waad ogtahay inuu madaxweynaha Soomaaliland ee Muuse Bihi Cabdi uu bixitaankiisa ugu horeeyay markii la caleema saaray uu Jabuuti uu tagay waddanka walaalihii iyo Jabuuti waddankiisii labaad tagay ee muhiimku waxay ka tusaysaa xaggaabay ka tusaysaa ay ka muuqataa xiriirka aan leenahay inta aan gaarsiiyay intaan joogo waxaad u yeedhay in jaaliyadda ku sugan magaalada Hargeysa ee reer Jabuuti jaaliyadda wax xiriir oo idinka dhexeeya horma jira jaaliyadda Jabuuti xiriir weyn baa naga dhexeeya waayo xaaluntan iyo kale reer Jabuuti baa leh jaaliyadooda leh jaaliyadda Jabuuti baa jirta oo sharciyeysan sharcigii Jabuuti iyo sharcigii Soomaaliland baa aanu dhameynay inay oo nala joogo waqti kasta laakiin waxaan maanta baaqa u dirayay jaaliyadda Jabuuti oo qayba qaybta oo qaybta retreatiga oo soo doonanaya si fiigoogii loo mariyo sanadkii inuu nool yahay loo ogaado ayay u yimaadeen aspekteradu ay u eegaan ay u cadeeyaan si looga goynin lacagtii la siinayay looga goynin ayay u cadeeyaan laakiin xaggani iyo jamhuuriyiin maxaa ku leedahay jaaliyadda reer Jabuuti iyo safaaradu way isku xulan yihiin safaaradu waa dowladdii iyakuna waa shicibkii Jabuuti ee joogay xagga weeye su-aasha kalaan ku weydiinaya waxay tahay in mar haddaad adigu tahay wakiilka u fadhiya Jabuuti Soomaaliland
tirakoobka jaaliyadda ku sugan Soomaaliland ee reer Jabuuti wax ma ka ogtahay? Waa ka ogahay oo waxa weeyaan jaaliyadda tirakoobka jaaliyadda reer Jabuuti ee ku sugan Soomaaliland xaggay doonaan baha joogaan waxay gaalaan ilaa 7,000 iyo in ka badan weeyaan. Ma waxaad baa saboorada ama aqoonsiga siinaysaan intii ku dhalatay Soomaaliland mise intii iyaga oo aqlila laga soo kaxay dadka waaweyn iyo dadka yarba baa saboorada maa siinaysaa? wixii warqadaha Jabuuti dhan haysta ee da-da gaali baa la siinaya. Waaye intee in le'eg baad kaga shaqaysaan xaruntan? Shaqaalo badan baa ka shaqeeya oo de maanta tiradoodu ma sheegina, laakiin way aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Waxa adeegyada oo dhanba iyaka hirgeliya, iyaka ayaa hirgeliya oo ka shaqeeya oo diyaariya, aniguna de mas-uulkoogii baan ahay. Sida safaaradaha adduunkaba ayay u wada joogaan, wax walba diyaar u yihiin xaggan ay shaqaalaha jooga adduunka dhan, safaaradaha unba xaggana jooga, wax ka dhiman ma joogaan. Sidaad ka warqabtay Xuseen Cumar, 7/20 June waa maalinta ay Jamhuuriyadda Jabuuti qaadatay xornimadeeda. Waxa weeyaan maalintaas horta waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn, waa maalintaan xurunay, waa maalintaan lacabka aan ka qaadanay, calankaygii ka qaadanay ee madax bannaan. Dee Jamhuuriyadda Jabuuti waxay xustaa waxay ahayd 1977 bay ahayd. Waxaan xusnaa 7/20 June bil kaste, sanad kaste 7/20 June ayaan sanad kasta xusnaa. Sanadkanna waxaan ku xusaynaa Crown Hotel, Crown ee Hargeysa ku yaallaan ku xusi doonaa. Waxaan ogeysiinayaa jaaliyadda reer Jabuuti iyo shicibweynaha reer Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti iyo intii ka soo qayb galaysaba inay si baaxad looga soo qayb galaan. Mar haddaad ku sugan tahay xarunta magaalada Hargeysa Jamhuuriyadda Soomaaliland, mar haddaad ku sugan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalo madaxeeda magaalada Hargeysa, wax dowladda ma ku ogeysiisay xusitaanka 7/20 June ee maalintay lasoo noqotay Jamhuuriyadda Jabuuti xornimadeeda? wax war ma ka hayaan madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland? Waxa weeyaan horta waxaan anaku de Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maalintaa xusta, laakiin anaku xaggan haddaan joogno casuumad baan u dirnaa, waxaan u fidinaa casuumad baan u dirnaa madaxda ka soo qayb gala Soomaaliland. 3 sannadood aan jooguba sanadkii 3-aad iminka 2 horeba waa nagala qayb galeen, iminkana diyaar baynu, warqadahan baan u dirnaa, way yimaadiin. De waxa weyn wadankoogii labaad si fiican bay noogala soo qayb galaan, si fiicanna way noola shaqeeyaan, mahad weynna waanu celinaynaa. Anigoo munaasimadani ka faa'iidaysanaya inaan u diro salaantii ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa koowaad Marwo Khadra Maxamuud Xayid iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantood iyo shicibweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti meeshay doonaanba caalamka ka joogaan, amba Soomaaliland ha joogaan, amba wadan kaleba ha joogaan, dhammaantood waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Tan labaad waxaan kaloon xaggan haddana ka faa'iidaysanayaa anigoo u diraya sidaas le'eg salaanta ciidda madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiye marwadiisa koowaad Mudane iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa koowaad iyo xukuumadda Soomaaliland iyo shicibweynaha aan walaalaha nahay iyo Soomaaliland dhammaantoodba meeshay joogaan ba waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, bashbash iyo barwaaqo. Aan ku wada ciidno Jabuuti iyo Soomaaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa wareysigaaga gaarka ee aad siisay telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV. Wadmahadsantahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.